وصو دلجك يسول لو هو سؤال شو هو رسالة ودينا واحد تاعي نتك مجال هذا بوساسو بدان قبل خبر يبطلان وحي متقنا سيارة كده دوان يسول ودينا يعني قرون كل بودي تي إمارات كهرونة تكده واحد لو هو ريجي إمارات كا حكومة دي بالحبيان كاس يا كل ريجي سمركا فإذا أنت أي شعب كا هل بطلان بدان كوبا سومالية ولا هاي إن قرون كا دولة شيء أما دولة كلو عن سومالي هن هو ريجي حان عقبت كرر القرار. بسم الله الرحمن الرحيم. عطاء وسلامتي دلجر. وريتي وحان روائنا كوشة يروح. يعني الصوماليا وحياة دلب وبرطي وكسر بحي دقال سكية. بكالنا عن الحين. مرقع قدنك وحقوق الكراء ومعنكو يلان كراء إني قعان قبطان دد. ودد كان حاية. وربا إن ودن كاس إن كسر نقد ماشي وكجيري جري متقام أدوك. مركا ودن كوحوية قلك كان عق بدن أو كان هنتي بدن أو كان أقوم بدن بعو حال ربا إن كرب كسياسة وسق عديد. ده لسه عطيت دجال كلا بعد أدوك يوروب ولا جات كذي مريكا كأيام وقول سمي وقت ليراد مارشال بلان. مارشال بلان وحوية لقاله هذي والسوق عيي والكبي دولة مستقيمة أو سكوفيلان أو يجو هذا ما مشي نقدر. هنجا وحوي إمارات كا تركيا في قدر بعدين وتر طبايا. تقال كي خليج كا بعدين قيب كا نقول. عن تركيا وحالسي أيربورك مقدشو هي دكدة مقدشو. سلمركي وقولي سين مطار عالمية ويعني أتون كلا ترتمي كراي وكل سين أيربورك. دكتة أنا مدام وسنك جاري كرين شقدي كونتينرسكا ومهم واحد وهو كان مركب شقدي خبكر ومركب كان مركو يمادو سلم مركب كرو جاي كونتينر هذا مركا واحد جرن كده والله غبصدي لكن شقدي سحب سمير وصوتا وحي لجرب بين نسيو نعكسه مو قبتي أنا جد كده وحلسي إمارات كي كوري وحنو ملينا هذا السنة نيرات بهايستان يربط المجال حبا معاني خبر سكده اني وحقبتاني تكد العيد باقى شيء وحتى وحلوا حفارات لو قضوا عيد اللو بساعة حكوبتان هذا وحي الليه دهي ماريه بلد اللي ساسترتد باعقبات اتمنى إلا سوبي سوما وحوي ارتوا نعي كده شلالكو انت شقادو اي سعوتو شلال ونعي كده حمر انتهي تركيا المدلي خلينا المدلي عليك طبعا نان تركيا لدي لكن شقده ما يستاهل ما يسعطى وعوى نمبا لدي لي شقه ما يستاهل شقده هو إني هو يستاهل إلا دوين وكلا أتباد لكن قف وإمانا يا إدي دي شيء والدي لي والا يقانا وعوى وحيا هيت إن دي كدة برنامج كده لبلاو دي كدة ويهي رنتي حتى وحي قرموا يعني منك الدولة ده والعيد كان كورتا إني حفارت كينا نعيد ay ka qaadan si dowladu ay u soo galaan marka yaani nin baa la dilay man noqon karo justification yaani wax man noqon karo ma taqaan mar mar si wa kumadan way cusub tahay in waqti la siiyo soo ma waxaan rabaa bidda airportka aniga ku xijiyo yaani anaga waxaan ognahay wasiirka dekadaha ee Puntland ayaa press conference qabtay ki hore dowladdi hore oo abdulli sidaadana dawladda horta waa xariiq isu dhiib oo ma aha khasab ma aha dawladdaas marka ballanka gashay inay fuliso tan kala fulin kadda laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego wasiirkii dekadaha ee waqtigii cabdiweli joogay press conference uu qabtay wuxuu yidhi dadka reer Puntland gaar ahaan dadka boosaaso ku nool waxaa u soo hooyday 400 milyan oo maalgelin oo lagu sameynayay dekadooda marka dadka qeyl qeylinaya oo le marabno waa dad horumarka dhacay marka 400 milyan baa ingiriis ah waxaan rabaa inaad soo dhaweysaan mashruuca oo soo daadaysaan oo geysa qabtaan oo taageertaan waa tahay waxaa noo yimi dowladii Saciid Cabdullaahi Deni waxay jidhaa hadda 8 bilood wasiirkii maxaa la dhahaa duurista hawada ayaa wuxuu qabtay press conference wuxuu yidhi waxaa la sameynayaa airportka ama garoonka diyaaradaha ee Boosaaso
waxaa lagu sameynayaa dayactir, waxaa lagu sameynayaa weyneyn, waa la casriyeynayaa, wuxuu noqonayaa ayrboorada ugu dhaqdhaqaaqa badan East Africa. Waxaynu isbarbar dhigaynaa 400 milyan uu sheegay Saciid Maxamed Raage iyo ninkan waxa uu sheegayo waxaa imaanaya in wax ka jira aanay jirin. Waxaa dhacay tii horena wax waa laga qaban waayey, tanna waxaan rabnaa inaan wax laga qaban karo. Waxaa hadalka dhan uu kusoo ururayaa dowladdu maadaama ay tahay xarig isu dhiib, ayrboorka wejigiisa hore waxaa dhisay dowladda Talyaaniga oo maalgelin ku sameeyey. maalinkii la furayey oo dowladda Puntland lagu wareejinayay, safiirkii wuxuu yidhi wejiga labaadna annaga ayaa lacagta bixinay. Lacagta waa la bixiyey, waxayna soo gaadhay ilaa xad xogtii waxay soo gaadhay madaxweynihii hore oo waddanka yacni doorashada looga adkaaday oo ka tegay. Lacagtaasi way taal, lacagtii oo taal oo la rabo keliya in la doono oo lasoo qaado oo lagu sameeyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa mira guntii kuugu jira kuwa geed saaran looma daadshay. Qoladii tii hore samaysay haddana tii dambe lacagteedu shurta adigoo haysta, niman dekadii samayn waaya haddana inaa ayrboorka ugu dadhid soo arrin qaldan maa. Marka shacabka Puntland marka maxaa la gudbo? Shacabka Puntland waxay arkaan sideedaba horta dalkan waxaa iskale dadka leh, nimankan madaxdaana waa adeegayaal dadweyne, waxaa la rabaa talada dadka inay wax ka siiyaan. Yacni dalka inaad inta timaadid aad tiraahdid ayrboorkan cid ku wareejinaya, dekadan cid ku wareejinaya, horta taariikhdii iyo dadkii iyo maxaa la dhahaa waddanka dadkii jooga iyo kulli in xog la helo waay. Nimankan haddiiba lacagtii lahayo maxay macno samaynaysaa in carab lagu wareejiyo? Lacagtii Talyaaniga taal waxay u baahan tahay in lasoo qaado oo shaqadii la qabto. Laakiin haddii haddaa marmar siyo kala jirin oo rabo lacagtaa in la qaato, waxa weeye wax carab hadda loogu dhiibo ma garan karo. Waxay la heshiiyeen Jabuuti dacwa u socota, waxay la heshiiyeen maxaa la yidhaahdaa qolo kaleeto dacwa u socota, meel ay wax ka qabteen ma leh. Marka in innaga laynalu gooyo oo dagaalka khaliijka inaan shaqo kulayn layna gesho, yacni innaga dan inoogama jirto, annaga dad dan yara oo inay soo kacaan rabaan na rabnaa, waxaynu wax ku darsanaynaa ciddii wax noo qabanaysa si degdega. Laakiin cid muxuu ahay cadan waa burburiyeen, Liibiya waa burburiyeen, Jerusalem waxay ku wareejiyeen maxaa la dhaha caasimad in laga dhigo Yahuuda. Nimanka intaas oo dad oo ehel oo caraba wax u qaban waaya, innaga Soomaali waxba noo qabanayaan, anigu ma qabo arrintaa ma qabo. Waxaan qabaa nimankaas baarlamaanku wuxuu u codeeyey nimankaa in waddanka laga saaro, aqalka sareen waa u codeeyey. Waxaa la rabaa Farmaajo iyo Khayre barnaamijkaas inay meel mariyaan, nimankaana siyaasad ahaan xiriirkooda waa jiri karaa, laakiin ciidanka saarseen iyo barnaamijyadooda baarlamaanku mowqif uu ka qaatay, go'aankaas waa in la fuliyaa, nimankaana waa in dalka laga saaro. Arrintan soo ma ahayn inay ka hadlaan baarlamaanka Puntland maadaama shacabka iyo ayay matalaan? Waa asiibtay waa runtaa. Baarlamaanku waxa weeye golaha xeer dejinta anaguna namasale annagaa dooranay, laakiin baarlamaankii de waa lagu guul daraystay oo rag yacni wataniyiina oo dadka u damqanaya oo horumarka dalka ka fikiraya lama geynay, waxaa la geeyay niman ku shaqaysta. Marka tikadaas hadda haddii iyagu ayaan laalush qaadan lahayn ma qaateen carabtu, macnaha ummaddii way kacday. Markay ummaddu kacday iyaga waxaa la siiyey $2 million, ninkiiba wuxuu qaatay 28,000. taariikhda markii ugu horreysay waaye in laalush wadareed la qaato, baarlamaan dhan lacag la siiyey. Marka dee nimankaasi waa nasiib daro, innaga dee godkeenya bi inoogu galeen nimankaasa madax inoo ah. Wadamada carabta kacdoon ayaa ka dhacay oo kacdoonkaasi wuxuu sameeyey isbeddel ballaaran. Soomaalida maxaa kacdoon ku diiday? Soomaalida waxaa kacdoonka u diiday waa laga shaqaystay, dadkan waa la qaybiyey, waxaa lagu qaybiyey 4.5. haddii aynaan ka gudbin 4.5 oo aynaan u gudbin nidaamka axsaabta iyo tartanka furan ee siyaasadeed ee hal qof iyo hal cod, soomaalidu weligeed may saraacayso. Maxaa dhacay? Jifi hoosaadiya laysugu diray, waana barnaamij ay ka shaqeeyeen dad aan rabin Soomaaliya inay cageeda ku istaagto oo kor u kacdo. Taariikhiyan wax yar hadnaa cajaladda dib u celino, haddaad fiirisid yacni waagii gobonimada la doonayey, Hawiye, Daarood, Ishaaq iyo Dir, Digilo, Birifle kulli hadday isu tagaan gobonimada ma keeni karin. Laakiin waxaa keenay xisbi yar oo leegada
oo koonfur ka dhashay iyo laba xisbi oo USP iyo SNM oo ka dhashay waqooyi saddexda xisbi waa Soomaaliya Xurriyad. Marka waxaan qabaa wax dadka lagu qaybinayo oo lagu dulaynayo oo burbur iyo dib u dhac iyo fawdo u horseedaya ummad maamul muu noqon kara, laakiin ummaddeennu waa inay gaadhaa aan ka guuraa nidaamka qabiiliga ah oo laynoo keenay xawaalad baa laynagu keenay 4.5 innagu ma dooran dad siyaasad gaara leh oo deriskeena waa inoo keenay sankale inaga geliyey meeshayna dhigtayna waa aragtaa waynu burburay baarlamaan laaluush qaadanaya, wasiiro laaluush qaadanaya, madaxdii saroo laaluush qaadanaysa. Waxa waaye dadku inay nagu maadsadaan oo yacni aynu noqono wax laga xishoodo ama laga yacni yaqyaqsado bayna gaarsiiyeen. Marka haddayna nidaamka ka guurin waynaan xisaab tegin oo dadku fikir iyo dareen iyo aragti isku raacin, weligeed kacdoonna ma ka dhacayo, mana israacayaan, midnimadana ma helayaan. Kulamadan meelaha gobolka Bari yeelanayaan oo ay kaga cabanayaan degada laboorka iyo maxjirka maxay isbedel keeni karaan? Kulamadan macnahoodu leeyahay dareenka, horta dadku inay dareenkooda muujiyaan inay ka xun yihiin waxa dhacaya waa muhiim, laakiin shaqadu beelbeel in loo istaago maaha. Waxa weeye dadka intii isku danaba waa inay israacaan. Dadka ummadda xooggeedu ma rabaan, laakiin dowlad walba beel walba shaqsiyaad baa kaga jira dowladda. Shaqsiyaadkaas baa waxay yeelayaan dadka, way qaybinayaan, qaarna waxay u geynayaan xukuumadda, qaarna mucaarad ay noqonayaan. Marka inta mucaaradkan hadday israacdo, inta dowladda ay joogtaan ay israacdo, rajaajida in dalka lagu soo dabaalo oo uu ku shaqeeyo rabitaanka dadka, dadka rabitaankiisa in la xurmeeya qabo. Dastuurkeena waxaa ku qoran waa in la qiimeeyaa oo la xurmeeyaa oo la dhowraa rabitaanka dadweynaha. Haddii marka aan la dhowrin dadkii ee danaha nimanka madaxda keliya la ilaalinayo, waddanka horumar ma gaaray. Waddankana waxaa lagu qaybinayaa dadku waa fakhri dhaqaale. Hadda nimanka madaxda wax xoogaa la siinaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa afwax una hesho. Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka ugu horreysa, horta waxaan dowladda aan ka codsanayaa in haddii alla idmo xafaarad loo gado dekada ama loo soo kireeyo si ciidda looga saaro oo dooniyuhu ay dekadda u socota. Waxaan ku xajinayaa in lacagta u taalo maxaa ladhaha airportka oo dowladda Talyaanigu ay shubtay oo wejigii horena dhistay, in lacagtaa lasoo qaado oo lagu dhammaystiro airportka oo aan waqti lagu dhibin niman carawa oo waxay keenayaan aan loogeyn. Waxaan ku darayaa oo kaleeto oo saddexaad, dadweynaha iyaga waxaan reer Puntland gaar ahaan reer Bariga waxaan ku waanin lahaa beelbeel loo shiro xikmad maaha. Waxaa la rabaa in la isu tago oo intii dareenka wadaniyadda leh oo horumarka dalka iyo mustaqbalkiisa iyo jiilasha soo socda mustaqbalkooda aaminsan intaas inay israacdo. Inta kale oo dowlad ku noolkaana inay dowladda raacaan, halkaana laba xisbiyo waaweyn ay ka samaysmato, waxay guushu raacaysaa dadka wadaniyadda iyo horumarka iyo mustaqbalka ummadda aaminsan.